iyadoo ay su'aal taagan tahay yaa noqonaya madaxweynaha Soomaaliland ee 5 sanadood ee soo socota ayay imanayaan dhacdooyin la yaab leh oo ku taxan safarka madaxweyne Biixi uu ku maraayo gobollada bariga Soomaaliland inkastoo uu safarku soo garaargo ay waxa jira qodobo qarsoon oo aan ila iyo haatan la tabin hadaba maxay tahay sahanka natiijada ka soo baxday ee sida weyn loo falaqeynaya صديح ريمود أو كدوغن سفر كيما دحوينه سومالي لان أيي نو كفرقينينا وربحينتين. كوبيو طبانكي أوغوس أيي كتشان قاطي مجالا هرجيسي عاصمة سومالي لان. كون يدو هو غامين أيام دحوين بيحي أو قبل كساحل كبير أو ضي كرمير كيد. وشيت كسودال كايا هاد أو لطوس لبدين أحكوكا صودا. دين أحكوباد. وعدو سومالي لان أو مدوين كيو ودن بيسي هتشوين كوكابي. inay Soomaaliland burburto kala tagaanta iyo kala tafaraar uu dadkuna u badan yahay halka uu dhinaca kalena aha dhoolatus ku socda xisbiyada mucaaradka ee kula hedamaya kulmiyaha uu musharaxa u yahay madaxweyne Biixi codka shacabka Soomaaliland iyo awoodda siyaasiga la siinayo 5 sanadood ee soo socda soo dhaweyntii gobolka Saaxil ayaa ahayd olole doorasho oo madaxweynaha ay isku garab taagayaan dadka reer Saaxil inkastoo ay shacabka Soomaaliland aan ku yihiin soo dhaweynta iyo suuriyeynta hase yeeshee markuu madaxweynuhu dhaafay halkaas oo galay soo hoodinta gobolka Togdheer waxa isbedelay dhamaan baah soo dhaweynihiisu noocyadii ay ahaayeen dad fahansan duruufta haatan jirta dowladda Soomaaliland ku socda iyo sida ay u jecel yihiin dumisteed oo xisbi walba ah ayaa madaxweynaha soo dhaweynayay iyagoo astaanta qaranka iyo ku dadaalayay ismuujinta dhoolatuska ku socda meesha fog iyo fariinta uu madaxweyne Biixi safarkiisu qotada ku hayay inkastoo isdhigashada xisbiga kulmiye si weyn loo saluugsan yahay oo sidii uu ololeyn jiray sanadihii hore aanu sanadkan u ololeynayn balse madaxweynaha ayaa qaaday tallaabooyin qaarkood oo uu ku kasbanayo taageerayaal cusub magaalada Burco markii uu dhaafay Biixi waxa uu si toos ah u tagay fariisinka ugu weyn ciidamada militariga ee ay leeyihiin kaasi oo ku yaala oo waxa ay ahayd furin aan la tagin muddo sanad ah oo lagu arkin madaxda Soomaaliland su'aalo badan oo taagnaa oo ciidanka iyo shacabku ay is weydiinayeen ayaa jiray waxay ahayd ogos 2023 markii ay lumiyeen fariisimadii la asxaano sidoo oo kalena maxaabiis laga qabsaday ciidamada Soomaaliland markii ay kulanyada madaxweyne Muuse Gaadhey oo waxa uu yiri hadal yaab leh oo si weyn loo falaqeynayo maalmihii ugu dambeeyay kaasi oo ka mid noqonaya talaabooyinka uu qaaday ee uu ku kasban karayo taageerayaasha dagaalku ma dhamaado ilaa aynu guusha iyo hadafka aynu leenahay gaad hadalkani ayaa muujinaya isdiibis la'aan iyo wixii dhacayna ay ahayn wixii sortaagaya hadafka ay Soomaaliland leedahay iyo halka ay ku socoto oo ah yoocada markii fasilaad laga bixiyay xeel dheereyaasha afka Soomaaliga ayaa waxa aan ka maqnayn guuldaradii dhacday bishan bisheedii balse waxa uu muujinayaa inaad guuleysato iyo inaad guuldareysataba hadaf inaad yeelata ka horeysa waxana uu noqonayaa hadalladii intii uu safarka madaxweynuhu ku jiray ugu saameynta badnaa dhacdo kale oo talabaad ah kuna duugan safarka madaxweyne Biixi ayaa ahayd markii la arkay dad waayeel ah oo ruuxaya calanka xisbiga kulmiye iyo sidoo kale oday isna waayeel ah oo madaxweynaha taageero u ah sheegayna inuu dabaal degay markii uu ku guuleystay doorashadii hore si weynna loo falaqeynayay intii muddada ahayd ee safarkan lagu guda jiray lambar 3 arinta madaxweynaha uu shakhsi ahaan u leeyahay ayaa ah ee kasoo dhex baxday safarkan uu ku maraayo haatan gobolada bari tuulo degmo iyo magaalo weyn dadkeeda iyo taariikhdeeda ayuu garanayaa Muuse Biixi waxa uu si gaar ah uga sheekeynayaa dadkeedu deegaankaasi u yimi waxa ay ku suntan yihiin iyo qiimaha ay Soomaaliland u leeyihiin taariikhda soo jireenka ah iyo suugaanta ay leeyihiin tanina waxay muujinaysaa inuu yahay nin dadka iyo dalka si wanaagsan u kala garanaya oo deegaanka aan ku qadaynin garashaduna waa guusha qayb ka mid ah jaanqaadka kulanyada madaxweynaha Soomaaliland way ku dhex jiraan dhacdooyin dhaliil ah balse dhacdooyinka toolmoon si weyn ay shacabka reer Soomaaliland u falaqeynayeen ayay foolka ku haysay warbixinteen.